ndareenstbbaaritaan fara badan inu kusameey ahayd hay-adaaskale qofka loo dhiibayna waa la baaraa baraha bulshada ae soomaalida ku kulanto si gaar ahna dhanka siyaasadda waxaa aada loo hadal hayay saacadihian kasoo gudubnay muuqaall sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuudah uu markaasi dhowr sakino ama hilbiriqsi uu kaga hadlay

فهد ياسين حاج ظاهرة يا حل جاس وحوش إن بدحوين حسن شيخ محمود ونا أخون محمد سلاط أو مركز يقول هي وزير إيه مدح إيه رئيس محمد حسين رابلة وانسحيان إنه نخضوا أجاسين كهيدا نبتسو جدا يسردون كقرن كنيسة mahad idhahde fahad yaasiin xaaji daahir ayaa wuxauu xilligaasi sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuuduu u qoray warqaduu markaasi kaga codsanaya in agaasimaha hay-ada nabad sugidii sirdoonka qaranka ee niisa aanan laga dhigin mahad maxamed salaad hase yeeshe fahad ayaa waxauu sheegay in madaxweynuhu unaan xilligaasi kasoo jawaabin warqadii codsiga ahay-ad ee u diray hase ahaatee wuxuu markaasi soo jeediyey in qofka gacanta loo gelinaya hay-ad sirdooneeda marka hore looga baahan yahay in lagu sameeya baaris dhab ah si loo ogaado qofka iyo waxa uu yahay laakiin waxauu markaasi sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay taasi ka hoostay sidoo kalena uunan aqoon u lahayn mahad maxamed salaad taasina ay keentay in hoggaanka niisa isaga gacanta loo geli muuqaalka ayaa madaxweynaha la faafiyey ayaan ka hadlaya ايام مدحوينوه وحاولي هاي وحي ساحبك يقلت <applause> تلي يهد ديان سمين لها سيدان مايسان لعي لهاين طبعا انت بوضان عدادكو حيو فصرتين انو مركاسي كغا حاليو ارنتي وفهد ياسين حاج داهير كده واجيه هيد ان مدحوين حسن شغ محمود وصن اول هاينا خوان مهد محمد سلاد هاد ديو قولي يهان اينا لعي لهاين ان قاعان تلو قليو اقاسين كا نيسا وحا مركاسي جرتاي ان مهد فهد ياسين وشيغي ان نيسا حالك كليا ee markaasi laga eegi karo mustaqbalka dareed sidoo kalena ay tahay hay-adda sirdooneed ah ee markaasi ogaan karto wax walba oo amni darro ugu soo foodlay soomaaliya fahad yaasiin oo markaasi ku faanay in intii uu joogay hoggaanka niisa uu markaasi ka ilaaliyay wax walba oo faragelin shisheeye a ayaa waxa uu sheegay in hadda maadaama agaasimo uu ka yahay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee nisa ee mahad maxamed salaad ay wixii markaasi ka dambeeyey beylaha u noqon doonto hay-ada niise ajaaniibtii faraha kula jirtay waxa uu fahad sheegay in intii uu isagu hogaanka joogay hay-adda niise ay markaasi ka mid noqotay hay-adaha sirdooneed ee markaasi dunida la tartamaya sidoo kalena kaalimaha hore kasoo gashay hay-adaha sirdooneed ee markaasi qaaradda afrika oo dalal badanoo markaasi nabdoonaa muddooyinkii u dambeeyey iyada xitaa ay ka saraysay soomaaliya ayaa muddooyinkii markaasi u dambeeyey si gaarahana afarta erahdee soddon iyo dhowrkii sane waxay markaasi ahayd dal burbursan oo aanan ka jirin nidaam dowladeed kala dambeyn iyo waxyaabaha markaasi dowladnimada inta badan hanaqaadkeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda laga garto fahad oo markaasi ka hadlay shaqsiyada mahad maxamed salaad ayaaan siaanaasi aanan markaasi ka gabasho lahayn u cadeeyay in markaasi mahad wulan u qulmin hagaanka nisa sidoo kalena haddii isaga gacanta loo geliya ay marka laga soo tago inay beelaha u noqoto esirdoonada ee ajaaniibta sidoo kalena waxauu sheegay inay beelaha unoqon doonto kooxda al-shabaab oo markaasi uu ku dhaliilayay inuu isagaba qeyb ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya cabdiraxmaan al cadaala oo dhankiisa la weydiiyey waxa uu ka leeyahay eedeynta loo soo jeediyey shaqsiyaadu isaga ka mid yahay uuna soo jeediyey agaasimihii hore e hay-ada nabad sugidii sirdoonka qaranka ee niisa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan sidoo kalena qofkaasi uu egaa qof mucaaradnimadiisa bannaanka ee iska taal dadyow kala duwan ayaa fahad yaasiin xaaji daahir ku dhaliilay in intii uu hogaanka joogay sababtii uu arrintan gahadiuga hadli waayey waxa ay tahay laakiin waxa uu sheegay fahad in xiligaasi dalka qallaaso amneyay ka jirta dhanka kale wuxuu ku adkaystay in markaasi xogaha cidda lala wadaagayo ay tahay cidda ku haboon laakiin anan ahayn cid walba oo markaasi ka hortimaado fahad ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu akhaanay warbaahin iyo saameynta ay leedahay sidoo kalena inaad markaasi warbaahin kasoo hormuuqato ay kugu sababi karto waxyaabo badan sida markaasi hadda dhacdaba in mas-uuliyiin hore hadalla ay horey u sheegeen markaasi lasoo qaato iyo sidoo kalena lasoo garb dhigo hadalla maanta ay leeyihiin sidoo kalena lagu tilmaamo inay yihiin siyaasiyiin aanan daacad ahayn mararka qaarna munaafiqiin ayaa lagu tilmaamaa sabab la xiriirta inay shalana si u hadlayeen maantayna ay markaasisi u hadlayeen fahad ayaa waxa uu sheegay inuu ogaa micnaha ay warbaahin leedahay iyo sidoo kale qaababka xun ee qofka ibniaadanka ay ku yeelan kartay sidaa darteedna uga fogaaday ka hadalka warbaahinta aweynaha ayaa marba marka ka dambeysa xili walba oo warbaahinta kasoo muuqdo waxa uu sheeganayaa guulo badan oo laga gaaray dagaalkaasi tan iyo markii uu ku dhawaaqay ciidamada ayaa qeyb ka ah dagaalka sidoo kalena waxaa markaasi dagaalkan iyagana ku jira oo ciidamo macawiisley ah oo is abaabulay deegaan walbana ka jira sida la sheegay sidaah gobolada hiiraan

مدحوينها هيا بلاو جي مدحرات كيسا سعودا لكو غاري دلال كاتريس كاكو عربتا يو يروب سيو مركز يساليك بوحو لسياسة سياسة داري سوماليا او آن فردينين دور كي سانا ايه محمد عبدالله الله اي ايا وحا مركز يتشرتين ودقال حوقن لقالي دلال وكمي كينيا عربي يي كلا دلال او دني احكوا ساو شاقي سينو امين من او سوماليا ايه ايه اي o al ku dhigiisii xilligii ololaha doorashada ey aheyd soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ayaa markaasi arintaasi hirgelinteedii u kabo gashtay markii loo doortay hogaanka <muchos> madaxweynaha ayaa markaasi bilaabay socdaallo uku gaaray dalalka dariska ah oo markaasi iskugu jira kuwa carabta yurub iyo sidoo kale kuwa dariska la-ah soomaaliya intaa kadib dowladaha ayaa bilaabay inay markaasi midmid uga jawaabaan xiriirka soo jareenka ee kala dhexeeya soomaaliya taasi oo keentay in soomaaliya ay garab markaasi ka aragto

كوح عيال ويرا يسكو مقا عاوضي او ضد بضن او كحال لاي عيال ويرا داسي اي شاقين ان اي مركاسي هين عيدا مدي بدبا دخرا او مدوغي مشارحين تا اي مركاسي ارور سادين حيليجي او مدحلات كي سرنا ما دي مدحوين محمد عبدالله فرماتشو سدو كلانا دولدي هوريه اينا المركاسي كسو موقنين ففالكو ادن ان يدون دوني سين اي دورش مركاسي كقابة الدلق <applause> ان محمد عبدالله فرماتشو او مسويدي دورش دكو وريكي ريز الوزاري هوريه